waxaan ku raacayaa xilibanadii horta ila hadlay bogaadinta aan bogaadinayna wasiirkeena oo dhabtii laf dhabar u noqday hawlaha diinta iyo dacwada gaarisa kaliya ma aha guud ahaanba gobolka waqooyi bari iyo meel alla meeshii loogu yeero waddanka kenya wasiir arrintan waan ku haynaa abaalka waan ku haynaa jazaaka allah khayr ilaahay jizada aakhara ku kabo annagana mataqaanaa ee kuwii ka faa'iidaysta juhdigaaga allah naga dhigo midda kale waxaan u mahadcelinayaa sida saaxiibaday wasiirka aadan ducaale oo aada u garab istaagay arrimaha diinta dee waxaan lahay wixii aakhare ku anfacayo waa sadaqatuljaariya haddii madrasa dhisto oo diin lagu barto ama qur-aan lagu barto inta cunugii inta wax la baraaya ijir unbaa ku soconaya kolleyba ijirkiisa asaga aas geysta maba gaari karnee hadda unbaan bilaabaynaa anakana insha allah inaan maaragta horta asagana u ducoyno inuu ilaahay maaragta aas ku dhowro aakhara aas ilaahay ajir ka siiyo intaas horta aan faatixadaanu mar raba arrinta diinta aada iyo aada baad ugu dheeraysan aada iyo aada waa ugu mahadsantay waa ogahay aawa la socda laakiin waa ku mahadsantihin maxaa yeelay haddaadba arrin diin aad u tagantihiin waa arrin aada iyo wanaagsan wasiirka aadan bare ducaale waa ogahay markii aan baarlamaanka iskula jirnay taamka horo arrin diin ah isaga wuxuu dhahay aniga gacanaan ku siino wuxuu dhahaa qofkii arrin fundraising madrasa ama masaajid ama wax diin waxsano qaba wuxuu leeyahay aniga number baan ka ahay tii ilaa haddana wuu muujay aada u mahadsantahay mashmuuca wasiiri ani hadal dara ma qabi ilaa sababta maxaa mahadcelinahay wasiirka ducaale oo inta badan waqti kastabana soo garab istaaga arrimaha diinta markuu mb ka ahaa township hadduu wasiir noqday oo aada siyaasadan loo ogolaan laakiin weli arday maata arrin diinta weli uu dhex taagan yahay wuuna ka shaqeynayaa maxaa kaloo mahadda u celinahaa inuu maanta ogolaaday inuu lagdheera uu madrasooyinka lagdheera sanafta oo lacag arunaay uu ogolaaday listiis way dheer tahay dhibaatooyinkiisu way badan laakiin lagdheera uu noga suurmariy kale marka kursiga aan soo galay ninka aadan barre oo saaxiibka ee waqti hore ayaan siyaasad isla bilaawn isaga laakiin xoogaha waa iga yar nasiib fiicnaayo horeyaad usoo galay kursiga laakiin annagoo maaragtay l d b chairman ahaa isla bilaawn marka waxaan xasuustaa annagoo hal gaari isla isticmaalayna marka ani xoogaha duqaalka igu yar istaageen isaga waa la fasaxay marka horeba marka kursiga aan soo galay wuxuu i dhahay niyow dhinaca diinta aan lagaa marin dhinaca madarsada aan lagaa marin aniga kursiga markaan soo galay madarsada iyo diinta ayaan maaragtay isku day dhinac walba aan dadaal ugu sameeyey inaan kor usoo qaado hadda aadan barre waxaan u malaynaa intaan hadda kursi soo galnay madarsada shanaad mayaan u malaynaa ayaan fundraising u samaynaynaa maalin dhoweed madarso oo lafey constituency aan samaynay 95 million ayuu ku guray meesha hal madarso haddayd waxaan isdhahayna niyow tii iideed ma gaarsiin karnaa tan Ya pili ningependa kumshukuru waziri wetu, waziri wa ulinzi, vile amesifika hapa ni waziri ambaye tunamjua tangu zamani, ikija mambo ya dini, mambo ya madrasa, mambo ya kusimamia watu wake na Waislamu, mambo ya kujenga misikiti, ako mbele kabisa. Na sisi kama viongozi wadogo ambaye anatushikilia mkono tukijifunza kazi ya serikali, tukijifunza uongozi, lazima tufuate hiyo nyayo yako ya kuhakikisha kwamba tunashikilia dini na tunakuombea Allah subhana wa ta'ala akupatie malipo hapa duniani na akhera, kwa sababu hii sifa yako sio sifa ya hapa Kenya peke yake. Hii ni sifa ambayo unajulikana katika hii region yote. Mheshimiwa Adan Bare Duale, tulikutana kwa bunge ya 11 mwaka wa 2013. Alikuwa kiongozi bora. Hata anaendelea kuwa kiongozi mzuri kabisa, kiongozi ya kimataifa. Sababu ya kusimama na wananchi wetu popote waliopo.
mimi nikifanya mchango hata ya jamii, ya msikiti, ya madarasa, mtu ya kwanza wananiambia, ukienda Nairobi hakikisha umeongea na Mheshimiwa Duale. Hiyo ni sifa kubwa sana. Kwa hivyo waziri, sisi tunaendelea kukuombea. Mwenyezi Mungu aendelee kukupea hiyo wisdom na pia nguvu ya kuweza kusimama na Waislamu wenzako. Ina maana dinta angrib stagna ku qasbanahay waqti kistana dinta no sheegtay. So aniga waxaan leeyahay maanta waa xaflad diin kulli wixii loo baahay meeshan waa action sama. Talaaba loo baahay. So MBG Fafi iyo dadka maarta ree Fafi ama dadka maaragtay shaqasha shaqo fiican qabteen. So maxaan leeyahay insha Allah waan in garab taaganahay counter wa support. So ina si hal mar weeyaan.